kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa jannaalka dabagalka wararka. Waa 23-da bisha 5-aad 2019, wararkan idin ahayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: nin isku qarxin rabay munaasabad ka socotay guri ceel oo la qabtay; ciidamo ka amar qaato Puntland oo la wareegay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag iyo Soomaaliland oo dagaal u diyaar garoobaysa; ciidamada Kenya oo ka hor yimid qorshe dowladda Soomaaliya ay doonayso inay kaga saarto magaalada Kismaayo; xildhibaanada golaha shacabka oo ka walwalsan halista uga imaan karta baraha kontaroolada magaalada Muqdisho yaalla ee lagu baaro mas-uuliyiinta dowladda; sharciga batroolka oo ansixiyeen golaha shacabka waxa uu baabi'iyey heshiisyo waaweyn oo ay wadagaleen dowladdii ku meelgaarka ahayd Soomaaliland, Puntland iyo Galmudug; shan arrimood oo ku saabsan Soomaaliya oo looga hadlay kulanka qaramada midoobay; iyo ra'iisul wasaaraha Britain Theresa May oo lagu waday inay ku dhawaaqdo iscasilaadda. intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door kuran warka jannaalka dabagalka wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo biir jannaalka adigoo subscribe saaraya, gambareelkana taabanaya si aad u rukumato wararka joogtada ee jannaalka dabagalka wararka aanu ku baahino 24 saac. Haatanna warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada Ahlus Sunna ay gacanta ku dhigeen nin doonayay inuu isku dhex qarxiyo goob ay ka socotay munaasabad ballaaran. Sida aan wararka ku helnay, ninka doonaya inuu isku qarxiyo munaasabadda ka socotay Gurceel ayaa la sheegay inuu ka soo gudbay goobaha baaritaanada, waxaana ninkan gudaha u galay hoolka ay munaasabadda ka socotay. Ninkan ayaa ku soo orday goob ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan Ahlus Sunna iyo wariyaal, waxaana ninka uu taabtay batoonkii uu doonayay inuu isku qarxiyo, balse waa uu ku guuldareystay inuu isqarxiyo. Ciidamada ammaanka Ahlus Sunna ayaa si degdeg gacanta ugu dhigay ninka doonay inuu isqarxiyo, waxaana ay ciidamadu ku guuleysteen inay si degdeg uga furaan qaraxan ku xirnaa, kadibna jirdil ay ku sameeyeen. Munaasabadda la doonayay in la qarxiyo ayaa loogu magacdaray maalinta shuhadada, waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa madaxda ugu sarreysa Ahlus Sunna oo ay ka mid ahaayeen hogaamiyaha guud ee Ahlus Sunna Macalin Maxamuud, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Saakir, iyo sidoo kale Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari. Dhanka kalena wararka naga soo gaaraya deegaano hoostaga magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxay ku warramayaan inay la wareegeen maleeshiya beledka amar qaata maamulka Puntland kadib dagaal ka dhacay deegaankaasi. Maleeshiyaad fara badan oo qaarkood wata gaadiid nuuca xamuulka qaada ayaa wax saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen deegaanka Damala Xarage ee gobolka Sanaag, halkaasoo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan Soomaaliland iyo Puntland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdullaahi Maxamed Xasan ayaa dhowaan tagay deegaanka Damala Xarage ee gobolka Sanaag, hayeeshee waxaa dagaalka la hortagay ciidamo ka tirsan Soomaaliland, taas oo keentay in maleeshiyaad hubaysan ay deegaankaasi tagaan. Dadka deegaanka ayaa waxay ku warramayaan in maleeshiyaad wata hubka noocyadiisa kala duwan ay magaalada soo galeen, iyaga oo fariisimo ka samaystay gudaha deegaanka iyo duleedka, hase yeeshee aysan wax dhibaato u geysan dadka shacabka. deegaanka Damala Xarage waxa uu ka mid yahay deegaanada muhiimka u ah labada maamul ee Puntland iyo Soomaaliland oo weli xiisad u dhaxaysa ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Dhinaca kalena, ciidamada Kenya ayaa ka hor yimid qorshe ay dowladda Soomaaliya doonaysay inay kaga saarto magaalada Kismaayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay diideen inay ka baxaan garoonka diyaaradaha dekedda iyo sidoo kale jaamacadda magaalada Kismaayo kadib dalab uga yimid howlgalka AMISOM. Mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ciidamada ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay warqad u qoreen taliska AMISOM una sheegeen in aysan ka bixi doonin Kismaayo, iyaga oo ku micneeyay dalab uga yimid Axmed Madoobe. Saraakiisha waxay qoreen warqad ay ku cadeynayaan in aysan hadda ka bixi karin goobaha loo cayimay, sababtu waxay ku sheegeen in uu ka dalbaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana ay u baahan yihiin in waqti la siiyo ilaa iyo sanadka cusub, ayuu yiri sargaal ka tirsan ciidanka Jubbaland. Sargaalku hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ujeedada socdaalka wakiilka midowga Afrika ee talaadadii ay ahayd sidii loogala arrinsan lahaa arrimahan
أحمد مدوبي وحنا جرى قضبة اسكو راعين وجدد صعدالك وكيل كميدوغ أفريكا اعتلادي وحي أهيد سيدي أرنتا سيلوغل هدلها أحمد مدوبي وحنا جرى قضبة كويشيين لبادلنا أيري سرقالك أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي أيا قبا أركتياه إن هدي عيدا مدكي يكبب حان مقالة كسمايو أي هلس كجرتو دم عيسى السياسة ديد إهوغان كجبالان سندا كلا sidoo kale dawladda Kenya ayaa u aragta in qasaaro xoog leh ay wajihi doonto hadii ciidamadeedu banaayaan garoonka degada iyo jaamacadda Kismaayo ah saddexda rug ee ugu muhiimsan Kismaayo isla markaana ay degan yihiin ciidamada Kenya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka walwalsan halista uga iman karta baraha kontrolada ee Muqdisho yaala waxa shalay bar control oo ciidamada amaanka ku leeyihiin magaalada Muqdisho ka dhacay qarax ismiidaamin oo soobay geerida dad badan oo isugu jira shacab ciidan iyo masuuliyiin dadka qaraxa waxyeelada ka soo gaartay ay ku jireen xilibaane iyo masuuliyiin kale ayaa ku sugnaa barta control waxna gaariga qaraxay uu ka mid ahaa gaadiid badan oo saf ugu jiray in wadada uu ka gudbo gaadiidka ay la socdaan xilibaanada iyo masuuliyiinta kale ayaa marka ay gaaraan baraha controlada istaaga si darawalka ama qofka kale oo gaadiidkaasi la socda uu ugu tago askarta controlka joogta isla markaana uu tuso kaarka aqoonsiga xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ayaa hadda ka walaacsan halista ay kala kulmi karaan kontrolada inta hubinta safka ay ugu jiraan waxaana inta badan gaadiidka isticmaala laamiga hormara madaxtooyada ay yihiin kuwa ay wataan dad dowladda u shaqeeya xildhibaan daahir amiin jeeso oo ka mid ah baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa sheegay in dowladda ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto haddii xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ay ka tirsan dowladda lagu celiyo bar kontrol waa inaad la timaadaan xeelad kale oo midan ka duwan waayo meelaha kontrolada waxaa la ogaaday in aan laga waayi karin mas-uul dowladeed ayuu yiri Daahir Amiin Jeeso oo sheegay in ayaan daray tahay in mas-uuliyiin dowladeed oo tirada la eeg lagu celiyo bar control wadada hormarta madaxtooyada Soomaaliya ayaa la dhigay bar control ay adag tahay in si sahal ah loogu gudbo waxana mas-uuliyiinta xilibanada ay ku qasban yihiin in wadadaas ay ugu gudbaan ugu yaraan daqiiqada halkaas ay taagnaanayaan si loo hubiyo markana xog waran ku saabsan sharciga patroolka waxa uu baabiyay heshiisyo shidaal oo ay galeen TFG Somaliland Puntland iyo Galmudug sharciga shidaalka ee toddobaadkan ayaa saxiyay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya qodobkiisa 9aad waxa uu sheegayaa in waxba kama jiraan ay tahay heshiisyada shidaalka ay saxiixeen maamulka ka jira qayb ka mid ah Soomaaliya ama dawladdu ku meelgaarka ah muddadii u dhaxeysay 1990kii ilaa September 2012 qodobka 9aad shirkadaha batroolka horey uga heystay heshiis dawladda Soomaaliya dhammaan heshiisyada la xiriira batroolka ee la saxiixday maamulada ka jira qayb ka mid ah Soomaaliya ama dawladdu ku meelgaarka ah muddadii u dhaxeysay December 1990kii ilaa September 2012 waa waxba kama jiraan dhammaan heshiisyada ay wada saxiixeen shirkadaha ajnabiga iyo dawladda Soomaaliya wixii ka horreeyay 1991 waxaa loo tixgelinayaa inay yihiin heshiisyo jira iyagoo tixgelin wanaagsan la siinayo haddaba baaritaan ay warbaahintu sameysay waxaa lagu ogaaday in sharciga uu baabi'inayo heshiisyo ay horey u galeen TFG-da Soomaaliya Somaliland Puntland iyo Galmudug oo dhammaan qandaraasyo la saxiixday shirkado ajnabi ah intii u dhaxeysay 1991 ilaa 2013kii TFG-da Sheikh Sharif shirkad lagu magacaabo Temba Petroleum ayaa sanadkii 2012 waxay gorgortan la gashay madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyada oo doonaysay ceelal shidaal oo ku yaalla Jubaland lama oga inuu saxiix dhacay laakiin wadahadalka xilligaas waxa uu gaaray meel fiican Somaliland waxay ilaa iyo hadda saxiixday 4 qandaraas oo shidaal laga soo bilaabo sanadkii 2008 ilaa 2013 shirkadii ugu dambeysay ee heshiis kala saxiixatay waa tan Yemen laga leeyahay ee magaceedu la yiraahdo Ansan Wikfis taas oo la siiyay ceelasha kale ah 14aad 15aad iyo 7aad waxaanay bixisay $1.8 milyan Mareykanka oo canshuura shirkadaha kale waxaa ka mid ah General Energy Ragas oo laga leeyahay Imaraadka San Oslo oo Norway ku taala ee DNO International aasa la yiraahdo ciimid Shiinaha laga leeyahay oo macdanta qoda Puntland heshiiskii shidaalka ee ugu horreeyay waxay Puntland saxiixday sanadkii 2005 kaas oo lala galay shirkadda Ranger Resources oo markii dambe heshiiska loo ballaariyay lagana dhigay mid wax soo saarkii sanadkii 2007 halka markii hore uu ahaa Paris oo kaliya markani waxaa bahwadaag la noqday shirkad kale oo Canmax Holding la yiraahdo oo laga leeyahay jasiiradda Bermuda ee Kanada waxa kale oo qandaraas kale ay la gashay shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka oo lagu magacaabo ION si ay u sameeyso sahan xagga badda ah una soo ururiso macluumaadka qeyraadka shidaalka ee gunta badda ku jira xilligii madaxweyne Cabdiraxmaan Farole waxaa jiray safarro uu maamulkiisa ugu baxay Mareykanka iyo meelo kale laguna saxiixay heshiisyo ay ka mid yihiin warshadaha sifeeya shidaalka Galmudug
shirkad fadhigeedu yahay dalka Mareykanka oo lagu magacaabo Liberty Petroleum oo ay leeyihiin laba nin oo walaalo ah midkoodna uu markii dambe xildhibaanka noqday aqalka Kongareska Mareykanka oo lagu magacaabo Trent Franks iyo Lenny Franks ayaa heshiis waxay la saxiixdeen madaxweynihii galmudug Cabdi Cawaale Qeybdiid bishii Febraayo sanadkii 2013 heshiiskani meesha lagu galay shirkadda waxaa horey dawladdii Maxamed Siyaad Barre oo ugu saxiixay shirkadda Shell ee Holland laga leeyahay dhinaca kalena shan arrimood oo ku saabsan Soomaaliya ayaa looga hadlay kulanka qaramada midoobay golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa ugu baaqay xukuumadda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah in wada shaqeyn dhow ay yeeshaan arrimahaasi waxaa lagu sheegay kulan gaar ah oo golahu uu kaga hadlay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya ka dhacay muddadii u dhaxeysay 14-kii December 2018 ilaa 5-ta bishii May 2019 Raisul Wasaaraha oo ah ku xigeenka madaxa xafiiska qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa golaha amaanka u sheegay in howlgalka AMISOM uu sanadkan ugu bilowday dhibaatooyin dhanka amniga ay ka mid yihiin weerarkii lagu qaaday xalane iyo qalalaasaha siyaasadeed ee horseeday in dowladda Soomaaliya ay dalkeeda ka cayriso wakiilka xogeyaha qaramada midoobay ee Soomaaliya Nicholas Haysom. Waxa uu sheegay inay sameeyeen dadaal siyaasadeed oo dib loogu soo celinayo xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa loo jeediyay dowladda Soomaaliya in ay ku tallaabsato qodobadan soo socda. Safiirka Shiinaha u fadhiya qaramada midoobay ayaa ka codsaday beesha caalamka ee dowladda Soomaaliya ay taageero dheeraad ah ka siiyaan xoojinta arrimaha amniga iyo dib u dhiska ciidamada. Yoshi Jun ayaa ku baaqay in dowladda Soomaaliya loo fidiyo taageero dhinaca sirdoonka ah. Ammaanka Soomaaliya waxa uu muhiim u yahay dalalka Geeska Afrika. Xoojinta xasilloonida iyo amniga dalka waxay dan ugu jirtaa dalalka gobolka iyo guud ahaan beesha caalamka, ayuu yiri safiirka Shiinaha u fadhiya qaramada midoobay. Ku-xigeenka xafiiska qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Raisul Wasaaraha ayaa kula taliyay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay xoojiyaan xiriirkooda isla markaana si wadajir ah ay uga shaqeeyaan danaha dalka. Waxa uu carabka ku adkeeyay inay waajib tahay sare u qaadida wada shaqeynta dowladda dhexe iyo maamulada si loo xalliyo caqabado badan oo ku hurgudban in heshiis ay gaaraan. Waxaa baarlamaanka loogu baaqay in ay dardargeliyaan dhaqangelinta shuruucda dalka. Waxaa la soo jeediyay in la iska kaashado taakulaynta iyo taageerada loo fidinayo shacabka ay abaaruhu saameeyeen. Ku-xigeenka madaxa arrimaha bini'aadamnimada iyo gargaarka qaramada midoobay Ursula Muller ayaa sheegtay in 4.2 million oo qof oo Soomaaliya ay u baahan yihiin gargaar bini'aadamnimo, kuwaas oo ay saameeyeen abaaraha iyo macluusha Soomaaliya iyo Soomaaliland. Ku-xigeenka madaxa xafiiska qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Mr. Sanega ayaa sheegay in wadahadalladii la isku mari waayey ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Soomaaliland ay saameyn ku yeesheen dib u eegistii lagu sameyn lahaa dhammaystirka dastuurka. Waxa uu sidoo kale bogaadiyey hadalkii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi uu ka yiri xuska 18-kii May ee ahaa in ay ka go'an tahay in Puntland ay kala shaqeeyaan arrimaha amniga, waxaana ka mid ahaa siideynta maxaabiis iyo in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan arrimaha amniga, ganacsiga iyo waxbarashada. Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa Janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna wargeyska The Times ee kasoo baxa magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska waxa uu maanta qoray in ra'iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May Britain ku dhawaaqi doonto inay isaga tegi doonto xafiiska kadib markii lagu horyimid qorsheheeda ka bixitaanka ururka midowga Yurub. Wargeyska waxa uu qoray in Theresa May go'aankeeda is-casilaada ay ku dhawaaqi doonto kadib marka ay la kulanto Graham Brady oo ah madaxa guddiga 1922-ka ee kooxda xisbiga muxaafadka ee ka tirsan aqalka odayaasha Britain. Theresa May oo 63 sano jira waxaa la filayaa in Britain ay ku dhawaaqdo inay ka tagtay xafiiskeeda nambar 10 kadib markii wasiirada xukuumadeeda kacdoon ku sameeyeen qorsheheeda ka bixitaanka UK ee midowga Yurub. Dhinaca kale, Andre Leighton oo ah hogaamiyaha aqalka ee UK waxay iska casishay xilkaasi sababo la xiriira heshiis la'aanta Theresa May, iyadoo ay mucaaradkan ku baaqeen doorasho guud oo degdeg ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada xitaa waxay ku booriyeen Theresa May in ay xilka ka degto iyadoo xilkan ra'iisul wasaaraha soo heysay tan iyo bishii July sanadkii 2016. Guud ahaan war waxay dal idaafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanaysay Janaalka Dabagalka Wararka waa nagaynta. Haddii aad ku cusub tahay Janaalkan, ku soo biir adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24 saac wararka halkan aan ku baahino. Ku mahadsanid in aad nagu soo biirtay.